சொல்லிகை உதலி சிதடிவி அரோ சோடிகை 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 உதலி சிதடிவி அரோ சோடிகை உதலி சிதடிவி அரோ சோடிகை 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 உதலி சிதடிவி அரோ kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden oo ay soo qaban qaabiyeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga wadani ee waddanka Sweden oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi lantiisa waddanka Sweden Maxamed Cabdullaahi Kaahin waxaana kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha gobollada waddanka Sweden qaar ka mid ah iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee reer Stockholm waxaana lagu qaadacayay kamishanka cusub ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muranku iyo muddo kororsiga baarlamaanku uu samaystay xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday muranka ka dhex taagan xisbiyada ee muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shiriirayay waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inta sanadkan ka hadhay in ay xal degdega ka gaadho arrimahaasi waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxaad u jeedaan walaalayaal waddankeenni meeshuu marayo waxaa fadhiya guurtii 24 sanadood fadhida sharci ay ku fadhidaana aanu jirin waxa fadhiya gole shacab oo aan isaguna sharci ku fadhiin oo 15 sano iyo ka badan fadhiya waxa fadhiya oo cashuurta dadka masaakiinta ka urursada golihii deegaanka oo ay sanadkan bishii Abriil ku ekayd mandaatkii loo doortay waxaa la doortay commission la rabo inuu xisbiyada u dhex noqdo oo aan isaguna sax ku imanin maantana aad arkayseen dadkii lagu muransanaa ama shakhsiyaadkii lagu muransanaa in hoggaankoodii loo dhiibay waxaasoo dhamma waxay ku cadaynayaan in uu Muuse iyo dowladdiisu aanay doonaynin in uu dalkani sii jiro waxay abaabulayaan siday ila tahay inuu dalkani burburo maxaa markaa innaga inooga yaalla haddaynu nahay kaadiriinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee adduunka dacaladiisa oo dhan ku sugan waxay nooga yaalla in aynu diidma qayaxan oo aan gabasho lahayn kala hortagno nimankaas sharciga la'aanta ku fadhiya waddanka ee weliba doonaya sharcigii in ay wax ku fuliyaan iyagoon sharci ku fadhiyin waxaan inagu waddankii ma joogno waxaan joognaa qurbaha qurbaha laba waxaan baad samayn kartaa waxaad samayn kartaa inaad fikradahaaga adduunka u gudbiso sidii aanu maalintii dhaweyd samaynay anigii iyo Aydaruus iyo guddoomiye Maxamed ee aanu baarlamaanka ee maxaa la yiraahdaa wasaaradda arrimaha dibadda u gudbinay iyagoo ka warqaba haddana aanu u sii gudbinay xaaladdu siday waddankii halkuu marayo wixii ka soo baxayna iyo reactionkii ka soo baxayna adduunka oo dhan baad ka arkayseen anigu waxaan kula talinayaa ama aan soo jeedinayaa in madaxda xisbiga ee waddankii joogta in mudaharaadyo salmiya oo lagaga soo horjeedo qaladaadkaas ay ku kacayso xukuumadda kulmiye ee hadda waddanka joogta ama waddanka ka talisa iyo golayaasha kala duwan ee sida sharci darrada ku fadhiya inaynu kala hortagno waxaan
كتلين لها سيدي إن فيصل على ورابيبو حالي شاقي إن أي نسوغنو بشا ديسمبر بشا ديسمبر وحي كدن بأينا أن أي نان أوهو قانسا من وحا كسوا بحا أما أوامير تكسوا بحا دا نمانكا هادا ماشا إسو عسبونيسيي هذا أردتن دل كينا حالي ديسالكو مرأي وقفناكو مساقنا تيفي يدي ملك سوا وين كلاسو عنا حالي ودن كينا لابسنا هورو وحن فيليني دي وحن كو نالوين شرنا دل كينا وادا قاقيو أقوصي كيشون دقيقان وغرد إيمان إيو وحيا بعين كاتي نفتين وشيك شرنا إلا كثا وحيا نقود عدي لابسنا ديبو داحا وحن لينا هاي حسبقا وداني حسبقا كلمية دل كو قلقشي labasano dib u dhacab uu dib noo dhigay xisbiga ka saar laha ee dalka iyo dadka ba barbaadin laha waa xisbiga wadane marka waxaan loo baahayay inaan taageero xoog badan aynu muujino oo dhaqaale iyo awood iyo wixii aynu qaban karnaba iyo aynu qabano mudaharaadyada dalka gudiisa laga sameeyay laakiin dibadda laftirkeeda waa loo baahayay inaan ka mudaharaadno oo aynu tusno waxa aynu nahay iyo inaynu ujeedadeenu ay tahay in dalkeena iyo dadkeenaba dad u turaya oo dib aan la jecelayn laakiin cadaalad raadinaya inaynu nahay gaar ahaan halkan hadal badan haama lagama bibisho wax badanna sii ornayntan oran lahaa dee waxa yiri cabdicali baa yiri waan umaleynayaa marka waxaan halkan si gaar ah u salaamayaa gudoomiyaha xisbiga ciro cabdiraxmaan ciro waxaan rajaynayaa insha allah inaynu si fiican u wada shaqeyno aynu boorka ka tunno shaqo aad u fiican baa in horta alla shaqo adag baa in horta alla maadaama dhibaatooyin badan wadankiina joogaan waxa weeye dad badan xidhxidhan yihiin dhowr sannado badan marka waxa weeye inaynu u wada gelinno kulli ama message ha noqoto ama ha loo tago ururada xuquuqul insaanka ama Amnesty International ha noqoto ama Human Rights Watch ha noqoto kulli ilaa kuwa Brussels in la tago la socdo insha allah bismillaahi kariim saas rajeyn haddii kale waxa weeye waa dhibaatadeena haysa waxa weeye hadii la yiraahdo hebel waa kaas waa gobol hebel ama hebel ama reer hebel oo la iska dhaafoo dee uu xidhan yahay dhowr sano waxay nagu tahay cuquba marka waa in loo wada dacwoodaa aynu jeel ka soo saarna sida aadan sunna oo kale waxaa la xidhxidhan inama yararo 16 jir 17 jir 17 jir noloshooda dee ku seegaya halka jeel la fadhiya subxaanallah marka waxa weeye aad baynu dadaali doonaa insha allah waxaynu horyaalaa waxyaaba aad u badan shaqo aad u badan baa inasu geysa marti sharafta ayaa madaxda xisbiga ay halkan fadhida odayaasha haweenka dhalinyarada dhammaan tiimba ilaahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa khayrka ku kulma wanaaga iyo waxqabadka dalkana isugu yimaada waxaynu dareemi karnaa waxa halkan isugu keenkeenay caawa kulli waa awalba inagoo xisbi ahaan kulmi jirnay waa dareen gaaro inuu la qabno xisbiyada mucaaradka ah ama dadka daneeya dimuqraadiyadda somaliland dhammaantoodba aad baan idin salaamayaa anigu waan ku cusubahay wejigiina aad baan idinku mahad celinayaa soo dhaweyntiina asalaamu calaykum marka waxaan lahay kulli ka shaqeyn caawa waxaan doonaa mid ugu xali doona kulanna dambe oo fara badan oo soo socda oo aynu kuli doona haddii lahay ka dhigo muxuu ahaayey haddaan in yar dul istaago xisbi ahaan iyo wadan ahaan baalka aynu marayno maanta waynu la socono xisbigeena waxa weeyaan inuu cusubayey doorasho aada u wanaagsan oo aada u qurux badan uu galay tartan xor iyo xalaal uu sameeyey laakiinse waxaa dhacday in waxa marin fara badan dhacdo deetana aynu garanaysaa sidaasi ku weyno inaynu ku guuleysano doorashada iyada ahaydeedu wada garanaysa dhacday soomaalidu waxay ku maamadaa caano daatay maxaa hindirada laqla meel mise waa dhadhaa qaban jiray mahayd maahdu inagu taa ka duulayna waxaanu yihi war bal wixii israacayaa israacaale bal wadanka badbaadinno aynu muxuu ahaa bal ninkan odayga waa markaygii io bane weeye bal haloo day ha fadhiistee waynu udaynay wuu fadhiistay muxuu ahaay war in igu ducayna waxaan dhowrwaayahay soomaali soomaalida waa kaasta ka tala waxaanu la soconaa markaa meesha ay maanta ka mid cabayso waa xaalad aad iyo aada xun weyaan
مركب حوية كل توي نجحس بها وحلي نجوا بهاي إن موجنا موقف كنا إن لقينا الوحقة حتى إن أنا كل مدة كلام وراني حوية إن ما أنت إن ود سملا مرحلة عدك بمرسا إن حسبك ودنا نوح بهاي هاي ما أنت إنه أودي سكرديو دادال كلابديو سي وقبحو dibaatooyinka jira Soomaalanna ugu horseedi lahaa in dimuqraasiyad iyo horumar waxaan laay halkan Soomaaliland maanta uma baahna kaliya taliye Soomaaliland waxay horumar ku gaadhay wada tashiga isfahamka marka waxaan leenahay muuso dubuga noqo qaladaadka iyo jidka qaladka la socoto Soomaaliland khatar bay ku sugan tahay waa inaan dubuga noqona waxyaabahii horumarkeena gaarsiiyay iyo heerkan taagnahay maanta taasoo ah in isfaham dulqaad iyo kala dambeyn hadii taas iman weydo waxay Soomaaliland inay burbur gasho ayay noqonaysaa waan ogno diktatooriyadii siyaad barre waa la arkay wixii laga soo maray dadka reer Soomaaliland ma ogolaan doonaan in diktatoor dambe ay timaado intaas waa intaa soo dhawayn waxaan leeyahay dalka in badan baa laga hadlay kulli wax badan aan ugu ku jeedeen kala oo aan imkaas leeyahay waa laga tagay aan ayuun baan isleeyahay baladna intaa aad tiraahdid kulli waxa weeyaan wadanka waxa ka dhacday doorasho ka dhacday doorashadii waxa weeyaan waxa ku soo baxay madaxweynihii dalka ku soo baxay waxa la doonayay in uu ka faa'iideysto doorashooyinkii hore wixii ka soo baxay oo uu noqdo qof dalka isu jiidaya oo dadka isu keenaya oo wixii hore ee dadka kala gaaray wax ka bedeli kara runtii may noqon waxa weeyaan madaxweynihii isaga ka horreeyay ama hal lamaaga ama hal lacaaye kulli waxa weeyaan waxbuu ka tegay oo wuxuu ka tegay heykalna wuu ka tegay doorashooyinna wuu qabtay labuu qabtay doorasho axmed siilaaye habala ay ha la yidhaahdo si qaladay u dhacday ha la yidhaahdo si kalan bay u dhacday laakiin wuxuu qabtay doorashooyin waanu ka baxay meeshii oo kursigii markii lagu kala tegay doorashadii cid kale soo baxdayna uu ku wareejiyay uu ka tegay maanta waxaynu taagannahay natiijo la'aan runtii halkii kursigii maanta wax weeyaan Soomaaliland waxaynu kursi ugu aynu u soconayn ugu hadoonaba ma hayno because wax weyn Soomaaliland waxa laga yaabaa maanta inay soo oodantaba way soo oodmaysaa oo dariiqii waa arkaysaan maanta adduunyadii magaalada ay ka soo qorayaan waxa loo baahan yahay markaa inagu in aynu sameyno badbaado xusbigii noqda ma haya labada xusbi mucaarid waxa laga doonayaa inay keenaan map road la maro oo dadka ay u jeexaan oo dowladdana ay cagta u saaraan annaku waxaan nahay xisbiga wadami dad baa odhanaya waxa weeyaan waa Soomaali weyn annaku Soomaali Soomaaliland asal baanu asal halkaan ka soo jeednaa waa halka nin naga riixayaana ma jirto wax kasta hadii la sameeyo ceelka ceelka in Hargeysa iyo ceelka Burcaba waa halkaan ku dhalanay waana halkaan ku dhumanayna meel kale aan u soconana ma jirto ninka ku talanaya ee maxay xaydeen xisbiga wadani waa Soomaali weyn andiftiisa dub hawl liqo waan idin leeyahay marka cuqaashi ummada tala saari jirtay ee 30 sanaba nabadtii Soomaali jirtay maanta miyay dhinteen miyaa la iibsaday lacag baa la siistay wallahi waa yaabannay haddana weena ku darsi qurbaha haddana waxaan leenahay nabadgelyadu waa idin wacan tahay maxay ahayd idinta odayaala baarlamaantii fadhiya duurtidii ah maanta nina ma qaadi karo odayaashiina saddexda sano iyo labada sano tu darsanaya nina ma qaadi karo inuu tallaabo ordi karo mid walba suntar iyo dhiitar iyo wuxuu leeyahay macaan idinta idin dan tahay inaana idin maaragtay tordhisan cadaaladda samaysaan ballanteenu waa badbaadada qaranka Soomaaliland dalkeenna iyo dadkeenna iftiinka quluub baxaya waa wadani inagaa rabay inaga badbaadiyo inagaana badbaadinayna dhammaan xorriyatul qowlku waa shay aad u muhiima caburin yacaga jugleen cidna waxba laga qaadi maayo cidna laguma xukumi karo hortaa jira waxba ku waayay muusow caburin iyo cadaadis yacaga jugleen ka waantow baa leeyahay muuse oo u soo noqo xeerarka iyo sharciga dalkan iyo dadkanba soddonkaasina u soo yaalay sharciga iyo xeerarka haddii aad u ka tallaabsatana
إلى ما ها إن عدكنا إلى علينا يسوع وحوية هدي ما تتحير كي يدستور كي شرعية الكيد تكوي على هذا موسى أدلالي ويدو وحن ما لنا نقف كنا إلى علينا أنا قنان إلى علينا وقف لب الشرعي كيف كيس كلاسو بحيو يحير تشب وايو حيرو تلقون إسا لشيفي أنا بنان لشوشي أنا بنان مركارو موسى دقني تجار كانوا مرينا يا واحد هاي إنه شو دا يد ما دا تكحرن سياسة دا وكمدي هي ابو امباشيو يما علي عبد القادر يا دد كلو بدن وحرق سياسيده يا هودو مرنيا شرعيه دستور كان لو سو نوقدو شرعيه واخ لوو يهي دستور كان واخ لوو يهي دي هدي دستور بربرنا دي كل هودو با لغا بخيا وانا حلالي وخي او ليا ما جيران دلمه هاغايو دولت ما دسميسو عيدن ما دسميو واخا كلا اا دلكان او سلاميا ان غدوميها حزبغا ودني عبد الرحمن الله يا قدومي كلي واحد وبهنا هاي معارضة أدق إن فريق الله كعو إن دل كي يدت كبار لوت ران دنيا إن شاء الله ستوكو مورت ده ومجال دينا كلي با ومجال هذا في عن وانا كفر حسن أي مانت إن ومد دورة نسكوي مادان ووحي ودن كينا أنا كا نقول ساب سنة إن كهذا نو ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani laantiisa wadanka Sweden Maxamed Cabdullaahi Kaahin waxana uu yiri salaan uga diro idaahdana xurriyadiina iyo wadankiina ku soo dhawaada masuuliyiinta xisbiga ee dhawaan xaq darada lagu xiray haday tahay xogayaha guud ee xisbiga wadani Khadir Cabdi iyo haday tahay afhayeenka guud ee xisbiga wadani Barxad Jaamac Batuun iyo ninkii kale mujaahidka ahaa iyo dhamaan mujaahidiinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee iyagu xaqdarada ku xidhan iyo shacabka reer Soomaaliland ee iyagu dhamaantood ba caawa u jiifa sida sharci darraanta xabsiyada Soomaaliland oo aan rajaynayo insha Allah ta'ala in ay heli doonaan xurriyadooda dhamaantood ba waan salaamayaa waxaan doonayaa inaan dhowr baaq halkan aan ka diro isna kor taago waxaynu ognahay marka koobaad in dawladdeenii maanta institutionada jira madaxweynaha oo kaliya oo maanta uu sharci uu ku fadhiyo oo uu ku joogo waxaynu ognahay in guurtidii 3 sanadood ay fadhido waqtigoodiina uu dhacay guurtida maanta joogtaana intooda bani ay yihiin kuwo dhaxal ku yimi xataa waxa jooga maanta guurtida oo laga helayaa haween odayaashoodii dhaxal ay uga dhinteen ayaa maanta guurtideena fadhida waxaynu ognahay in golaha wakiiladu maanta uu 14 sanadood fadhiyo haddana 2 sanadood oo kale loogu daray waxaynu ognahay oo hadda la doortay commission aan haba yaraatee cadaalad aan ahayn commission aan xaq ahayn haddii dib ugu noqono xeer number 20 oo ay si fiican uga qeexno waxaynu ognahay commission ku inuu commission noqon karo oo kaliya marka ay ku jiraan dhamaan xisaabta qaranku haday yihiin xisbul haakinka iyo haday yihiin asxaabta mucaaradka ba commission ka maanta la dhabdhabay ee gacan ku rumiska waxaynu ognahay inuu yahay commission ka socda dhinaca dawladda iyo xisbiga kulmiyo oo kaliya waxaan leeyahay horta sideedaba commission ka maanta jooga maaha commission ee cadaaliya mana aha mid anagu hadaanu nahay xisaabta mucaaradka aanu aqoonsanahay haba yaraatee waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo shacabka reer Soomaaliland oo aan leeyahay meesha lagu gaaro sanadka cusub 2020 haddii aanay maanta sida ay wax yihiin madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisu aanay waxba ka bedelin waxaan leeyahay waxaynu isugu imanaynaa tala qaran dub ayaana qarankan runtii aynu arrimihiisa uga tashanaynaa waayo tan maanta aynu ku soconnaa maaha mid sii socon karaysa maaha mid aynu eegan karayno waxaynu ognahay oo intaa raacsan maanta in deegaankeennii uu caawo ku fadhiyo sharci darraan sideebaa islaanta caanaha iibisa iyo inanka tamaandhada iibiya looga qaadaya cashuur waxaan leeyahay cashuurtaas waa xaaraan meesha lagu gaaro sanadka cusub ee 2020-gana waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliland in ay dib uga fiirsadaan cashuurtooda meesha ay ku bixinayaan waayo waxaynu ognahay in constitutionadeennii aanu haba yaraatee sidii dastuurka aynu u codeynay ee aynu ku dhaaranay maanta inuu baalmarsan yahay waayo dee taasu inagay xaqdarro inagu tahayba inaga ayay dib inagu soo noqonaysaaba
waxaan leeyahay haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani inagoo ah 70% maanta haddii codkeenna la dhageysan waayo waxaan leenahay inaguna dhageysan mayno Muuse Biixi iyo 4 oday ee uu isu keenay ee constitution-ka baalmarsan waxaan leenahay mar walba cadaaladda iyo sharciga ayaa sareynaya inaguna haba yaraatee 1 point ka dhimi mayno inta badan marka la yiraahdo xisbiga wadani dadku waxay soo qaataan hoggaanka sare xisbiga wadani iyo gudoomiye Cabdiraxmaan laakiin waxaan leenahay xisbiga wadani waa 70% shacabka reer Soomaaliland dowladnimaduna sideedaba waa shacabka haddii aanu shacab jirin dowladnimo jirto waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland idinka weeye dawladdu idinka weeye kuwa maanta wax toosin kara idinka weeye kuwa la doonayo in aad qaranimadiini ilaalisaan oo waa arkaysaano gabi bay ka laalaadaaye aad ka soo saartaan cid kale ka sugeysan haba yaraatee ma jirto dimuqraadiyadeenni iyo qaranimadeenni intaas oo jeer ayaa maanta dhulka la jiiday intaas oo suuldaaro ayaa loo dhigay tii ugu dambeysay waa taa maanta socota oo xubintii komishanka ee ay ogeydeen ee laysku haystay ee aan sharciga ahayn ee xisbiyada mucaalidku ay ka soo horjeesteen ayaa maanta haddana loo dhaaliyay in ay gudoomiye noqoto bal sideebay Soomaaliland qaranimadeedu waa hagaaga ay ku dhismaysaa sideebay waa hagaaga sharciga iyo dastuurkeenu sideebuu haba yaraatee uu ku sii soconayaa waxaan leeyahay haddii aan laysu joojinaynin haddaynu nahay xisbiga wadani inaguna cidna u joojin mayno haba yaraatee Soomaalilandna waxay u baahan tahay in ay dub isugu soo noqoto waxay u baahan tahay in aynu dub aynu isu abaabulo waxaynu u baahanahay inaynu isugu nimaadno tala qaran waxaan leeyahay waa unacceptable baan leeyahay this government is unreliable mamishkiina inta ayaan ku joojinaynaa waxaan ahay Yuusuf Cabdalle dhagax tuur waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV tan iyo intii barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.